aad iyo aad iyo aad baan ta kale uga mahadcelinayaa. Waad garantaa anigu waxaanahay marmar waxaa la yiraa waa dumar xawle wax ma fahantana, laakiin aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa Sultaanka Sultaan Cabdikariim Saxardiid oo halkan fadhiya, oo runta wiigan oo arrintani adkayd nagula qacan qabta inay shirka noo hirgeliyaan. Aad iyo aad baan nii salaamayaa, aad iyo aad baan wada mahadsantihiin. Shirkan waa shir qaran, waa shir aan doonayno runtii inay ummaddeennu anigu markaan safiir markaan ku hadlayno waxaan siyaasadeed maaha, am diblomaat. Taa micneheedu waxaa weeye waxaan matalaa Allaha naxariistee ciidanka qaranka, waxaan matalaa ciidda, waxaan matalaa calanka, waxaan matalaa intaasaan u taaganahay. Ummadda reer Soomaaliland markaa waxaan ka codsanayaa in aad igala shaqaysiin marka aad kala qayqaybsantihiin, markaa midmid tihiin. Runtii shaqadaydii ma qaban karo shaqadii haddeer sanadkan anigoo safaaradii halka wada fadhido. Sanadkan wax badan baa noo suuragalay. Baasaboorkii Soomaaliland baa meel marinay, dad baa jooga baasaboorkii Soomaaliland ku yimaada oo waddanka ku degan. Waxaanu dabalgaraynay scholarshipkii dhallinyarada reer Soomaaliland halka ay ka heli jireen, oo saddex baa ahayn lix baanu ka dhignay. Waa waxay safaaraddu ku shaqaysay oo pressure ay saartay. Waxaad tegay intaasoo wafdi shalaydan qoyan Secretary of State baan la kulmay, goorme safiir Soomaaliland iyo safaarad Soomaaliland Secretary of State kulamo caadi ay la qaadan jireen. Waa guul safaaraddu ay gaadhay, laakiin qaranko dhan baa wada gaadhay. Howlaha iyo howlo badan baynu qaban kari lahayn haddaynu ishaysano. Haddeerta waxaaba adkaatay madal lagu qaybsado guushii qaranka yaraatay. Markaa runtii waan ka boobay maxaa la yidhaahda mas-uuliyiinta iga dambayn doonta, laakiin waxaana ka wada codsanayaa idinkoo isku duuban, haddii aan ku mashquulo ishaysigiinna iyo sidaa iskugu iman lahaydeen tabaandhada islaamaha yaryar ee Soomaaliland jooga oo tabaandhada iibiya, biilkayga uma bixiyaan inuu ku mashquulo. Waxay biilka in siyaan in aqoonsi u keeno